سعب كو غرا عسارة شو غو غاكو تمير رنكي باري يو تين تين متكي تبعابا نيوال باوح تركي ستاريخ دوي غورتا عبد الرحمن وحقابات كاقيبا ناركا انو ان ظلمي اي نداهان كاقاضي يا دقمة الله سقرية قبل كبران عبد الرحمن سعودي يحويا فلنتا دقمة سعيد اسمان آدان يقار كمدا هو يلك وحقرت كامامك يا معلمين تدوسي كاسي والدين ايا سيودة تير حرق وغتشاري حيداب كتير عصبو لو سمي دوسي كاسي أكاسو لغم الكليي أكاب كهر مرينيد حكومة سملا نغترق شاي دولدها هو سيئ قبل دي دقموين كدالكا وعلى مناسبة دي حرق كاسي وغورينتي هال كاسي كهلي agudoomiyaha degmada si iyo waliba xogyaha fulinta degmada ayaa waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta ku dardaaray in dugsigaasi la ilaaliyo isla markaana laga wada qayb qaato horumarinta degmada iyo ugu dhinaca kalena uga mahadceliyay xukuumadda Soomaaliland dadaalada horumarineed ee ka wado guud ahaanba gobolka Badhan iyo degmada Laasqoray waxaanu xarig ka jirnay iskuulka degmada Laasqoray hoose dhexe xaligaan ku jirnay waxa ka waxa weeye deerkii aan u wareejinay oo ku soo wareejinay iskuulka waxaan kala u qabanay xayaab badan horna waxaan uga qabanay macallimiinta in iskuulkooda ilaashadaan deerkooda ilaashadaan oo sidii hore aanu noqonay iskuulka noqday iskuul maanta wax jaaban yahay xisaabkooda iyagu ilaashaan waxaan kala leenahay anagu codsiyada noo soo gudbisteen qoladiina degmada odayaashiina degmada dowladda noo gudbinaynaa waxaan annagu ka qaban karno degmahaana waanu ka qabanaynaa waxaan hadda lacagtaan ku qaban waa kabkii degmadaan ku qabanay waxa wixii awooddeeda ah annagu waanaga qabanaynaa codsiyadiinana dee waa dowladdan ugu gudbinaynaa waana dhageysanaysaa dowladdu ilaah waa mahad leh halkan odayaal waxaan uga mahadcelinayaa odayaasha degmada gurtidooda oo nagala soo qayb galay xafladda xarika jarka iskuulka deerkiisii oo baryaha kan aanu wadnay shaqo ka wadnay iskuulkii maanta dee waa xafidan yahay bay la tahay oo dad iyo dunyaba waa ka ammaan helaya wixii soo aada marka shaqadaasna degmada qabatay kabkii degmadaan ku qabanay waana wax xaq nolo ku leeyahay walaa shukri cala waajib weeye xukuumadda oo mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha nagala shaqeysa mashaariicda noocaas ah aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka iyo wasiir-xogeenka iyo agaasimaha guud mashaariicda degmada laga qabtay way badan yihiin baan u maleynayaa xukuumaddii kulmiye intii ay joogtay ilaa 25 ilaa ilaa 26 mashruuc baa laga qabtay labada xukuumadooda kala dambeeyay xukuumadda tan ilaa 18 mashruuc baan intaan hadda aniga maayirka aanu joognay aanu ka fulinay degmada oo mashaariic dhisma ah oo wax walba leh marka insha allahu tacaala wixii dambana dekolo si aanu qaban jirnay baanu qabanaynaa waxaana sidoo kale halkaasi hadal la mahadcelinaa oo ku aadan maamulka degmada Laasqoray iyo weliba xukuumadda Soomaaliland halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta waayeel wax garad kuwaasoo xukuumadda Soomaaliland iyo weliba maamulka degmada uga mahadceliyey qorshayaasha horumarineed ee ka wadaan degmadaasi waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada ka Soomaaliland gudoomiyaha degmada oo shaqo badan muddooyinkii ugu dambeysay ka haya degmada maanta wax suura gashay inuu noogu wareejiyo iskuulka Deyr iskuulku Deyr ma lahaan jirin hadda ka hor waa markii ugu horreysay oo Deyr uu noo dhiso waxaan noo hirgeliyay gudoomiyaha iyo xogayahiisa maasha allah wax badan baan ka faa'iideynaa waxaan ka raysanaynaa riyihii waxaan ka raysanaynaa dabeerihii waxa oo dhan waa ka raysanaynaa waxaan kala codsanaynaa maamulka ka codsanaynaa degmada ka codsanaynaa gobolka ka codsanaynaa inay secondary noogu daraan oo waxa kale aan ka codsanaynaa inay noos xafiiskii noo qalabayaal solar systemkiisii kombiyuutaradii koobiyadii waxaas inay noogu daraan maanta taaru tahay 5tii bishii shanaad waxaa xariga laga jaray iskuulkii hoose dhexe ee degmada Laasqoray annagoo ah waalidiintii degmada Laasqoray waxaan u mahadcelinaynaa marka hore dowladda Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland oo suurtagelisay iskuulkan oo taariikh 4 sano ama 5 sano ah u oomanaa deerka maanta lagu wareejiyey iyo habka loo dayactiray baan uga mahadcelinaynaa inay mashruuca noo keeneen iyo kabka suurtana gelisay degmada maamulka degmada gudoomiyaha garabkayga taagan iyo xogayaha uga mahadcelinaa iyagana mana aha inta tani intii la qabtay in ka horeysa baa la qabtay sida biyaha korontada maxaanida hadaayeen caafimaadka waxyaalo badan baa la qabtay dhammaan waxaan joognaa iskuulkii degmada Laasqoray oo loo dayactirkiisii u dambeeyey loo qabtay oo deerkii oo loo dhammaystiray waxaa halkaa ka nabad galay
dadkii soo geli jiray, xoolihii soo geli jiray, dabeelihii soo geli jiray, maxaad ilaah baa iskale waa ka nabadgaleen. Anigu waxaan ahay 80 jir. Iskuulkan markii la bilaabayay, qoladii wax ka bilaabaysay oo dhagaxa dhigaysay oo iskaa wax qubsa ku dhisaysay baan ka mid ahaa. Marba meel buu soo maray, marba meel buu ahaa. Maanta oo aanu joogo 80 jir, lana bilaabay 60-kii, inta taariikh u dhexaysa waad garanaysa waa 60 sano iyo waliba 4. Dedeelkaa ma lahayn oo dayactirkaa ma lahayn. Wuxuu ahaa dee iskuul keliya, maanta wuxuu noqday iskuul dayactiran oo albaabale oo wixii dhexdiisa ay tahay nabad. Waxaa la yidhi waxaan ciddaan mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliso. Marka sidaa laagligeed waxaanu leenahay, marka koowaad waxaan u mahadcelinaa Ilaaha naabuurtay, marka labaad dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland baan u mahadcelinaynaa oona soo gaarsiisay dayactirka deerka degmada iskuulka Laasqoray. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin, inaa dowlad baa tihiin waxqabad badan degmada u geystay oo aad waxqabad badan soo gaarsiisay. Sidaa laagligeed waxaan rabnaa inaanu codsigaas aanu direyno oo ah in iskuulkii deerkii waad dhammaystirteen inaad ku dartaan sekretarigii oo ardaydii waa u heelan tahay inay degmada in lagu sii dhiirado si loo sii joogo. Anagoo maanta joognay iskuulka Laasqoray oo jiraaga ah oo in badan la soo dhisnaa, annagoo maanta dayactirina loo ku sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad ilaah ba iskale, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Soomaaliland, iyadoo oo biyihii ceel biriqoday aanu ka dhaansan jirnay, biyihii hadda guryaan loogu jiraan. Cali Aado Daayir, wararka telefishinka caalamiga Hunkeebal TV, magaalada Ceergaabo.